gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee weyn injineer Faisal Cali Waraba ayaa hambalyow diray sanad guuridii 26-aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland. Maanta waxaan jecel lahay inaan hambalyow u dirno hadaan xisbiga nahay oo cid ciidamada qaranka Soomaaliland sanad guurada 26-aad ay jireen. Waxaan leeyahay hambalyow ciidamadeena ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay'adihii aynu dhisinay institutions aynu dhisinay ka ugu fiican ee aan qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jabin mar kastaba guusheela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda. Dhul badan maanta Soomaaliland ay joogaan ayaa ay ka yihiin haddana xukuumaddii oo maamul adagi aanu ka jirin, iyagayna ku seexanaa difaaca iyo nabadgelyadaba. Marka waxaa leeyahay hambalyo insha allahu tacaala waxay noqon doontaan ciidan lagu faano ay noqon doontaan ilaahay ka baryaana caruurtiina iyo caafimaadkiinaba ilaahay khayr siiyana ilaahu barya subxaana watacaala. Magac baad noo soo jiideen, sumcad baad noo soo jiideen, ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay khayraadka siiya. Dhanka kale gudoomiye waxa uu ku hadlay war saxaafadeed ay si wada jir u soo saareen guddiga doorashooyinka Soomaaliya beesha caalamka, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa daladiisii ka mid ahaa. Horta arrintaasi waxa weeye arrin inagana khusaysa maaha. Waad ogtihiin oo baarlamaanka Soomaaliya dad iska tegay meeshaas oo loo bixiyey dir waqooyi ayaa ay ku buuxsan jireen, waa meelaha ka taga oo inagana ayna matalin dalkeena aan imanin. Haddaba waxay bilaabeen waxaan suurtagal ahayn ayuu bilaabay maamulkan magaalada saaxiib Muqdisho ee Farmaajo iyo kooxdiisa yaryare waxay yidhaahaan one man one foot ayaanu qabanaynaa. Dee marka ilaa one man one foot dir waqooyi waxay uga soo bixi inay meel dhulkii one man foot kaad ma joogaane. Magac caalamku wuxuu leeyahuun wixii abeenta a sheegi jirteen dir waqooyi haddaad tahay one man one foot sidee bay u samayn kartaan, siday ku suurtageli kartaa? Intaasun baa leeyahay wax inagana khuseeya dir waqooyi baa qeyn loo doonayahay. Dee wax inagana ina saameeya riwaadaasi ku nool yihiin Soomaaliya, laakiin riwaada ay wadaan Farmaajo gurubkiisu way kasoo dhammaanaysaa, way iska soo dhammaanaysaa. Soomaaliya inaga insha allahu tacaala arrinteeda hagaajin doona, inaga dad caqli leh oo dantooda ka shaqeeya. 2020 ka xashooda oo shisheeye u yeedhinaya iska diida oo arrintooda xalaysaan si inagu u xalinay oo inu gacan ka siino insha allah doorashada soo socota ayaan doonayaa dad wanaagsan, anagu waanu gacan ka geysano aan soo baxaan insha allah. Balse caalamtu wuu fashacantay, madaxweynena war fiican baa laga keenay, waanu hambalyeynaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha allahu tacaala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa, anaguna gacan wuxuu gacan nooga baxdo waanu siinaa. Anu mar kasta doorasho uu ah nolosha Soomaaliland doorasho. Marka madaxweynaha war fiican banooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waanan ku faraxnay anaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno insha allah doorashada noo dhacdo. Maxamed Badri Maxamed Soomaali Televishinka Caalamiga Star Hargeysa.